لما هدي اه ان امضى اسلام كا اي دقان مغالدة استوكوم غار احان حافظة رينكي بي اي وصورة جاشي ان اي هلان لولكي لغا ديسين لها مساجد كوين اي لوغو مغاع داري رينكي بي موسكي iyadoo la og yahay in xaafadani Rinkeby ay ugu badan yihiin deegaan ahaan dadka Soomaalida misana ah dad Islaam ah ayaa haddana waxa muuqata in baahida ugu weyn ee haysata ay tahay dhanka masaajidka xilliga la gaaro salaada jimcaha sida aad aragtaan waxaa lagu tukadaa goobaha shirarka ama xafladaha lagu qabsado أشلاء قومي في البراوي زيهد هل كان يوا قوبت أغوين إي صلاة جمعها اللغو أغو تضباد والبا سيدا موقتنا معهن بيت الله أما مساجد وانا مد أدريمي كرتي داودو دانتو إني سيدا دور بداي خاصة روح مسلم كي كنول دولتا رقم بيت كا كنول كي دمالها كنول هاي كنول si khaas ah wax looga baahan yahay inuu ka shaqeeyo da'wada nasuulla in ilaahay xaqiisu dadku ku yiro qaabka da'wada la soo yiro markuu badan tahay qaabiga waxa kamida da'wada as'alukan nasu 'anis sa'a qul innama 'ilmuha 'inda Allah wa ma yudrika la'alla as-sa'ata takunu qariba inna Allah la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا وقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا ربنا آتهم ضعفين من العذاب والعنهم لعنا كبيرا يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها وجبتا مركا مدام أن هاي أمة صوماليا wasiiradda ay ka socoto dawladdeena waxaan ka codsanaynaa in la wada istaago nin walba uu ka kicin oo ka soo dhaqaaqin kursigiisa laakiin la istaago heesta calankana aan wada qaadno تاغير وليني وحالا اويا يو اللي ما دايدا قوبا نيسا استغلال ملوتي يو لأطو سبانا هاي سوماني توسو اسكتير سباي حبتينا تعدراني تاغير وليني صوماليا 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 اسرعدو صوماليا حجوستو حجوكتو وليني نغلانا حضروا حقسو دينا ووزير دينا وانا حدسنتين وحنك عدسانيا شيخ شرف صدو شيخ شرف أستاذ علي قيدي عبد العزيز علي قيدي رالي نقو صدو السلام عليكم صدو هذا كعم فرق صدو هذا عثمان ورني أنا بحي Patrick warni yu anab waxa soo kordhay haye waxa soo kordhay maamadi oo TV ga ka arki jirnay oo sawir iba jirtay haday noo joogto ka warnay adey maamadi oo lugu sii noqotay dad
maamadii oo wasiirka daktaradan eed oo ya oo haddana ya maasha allah maamadaas horta waraan ku hayaa maamadaas waraan ku hayaa annaga soomaalina ma joojina moogtahay ma joojina macnaha maamada horta meelaa iska soo galnaa maamada tolaana marka iska daariyo meelaas macnaha qaraabanahayadi hadda waxaa ciyaalka moogtaha dhalinyarada meelaha ku korta waxaan ku nacay macnaha yaaqay tolkodaata ma yaqaanaan maamada qabiilkeeda ku sheega bismi illahi raxmaan hanixina laakiin waan isweydaa qabiilka ceeb maaha maamada waxa weeye soomaali england ha qabiilkeeda soomaali england waay maxaa ku gala dhadee somali england annaga soo somali sweden ma nihin macnaa hadde macnaa odagii weynaana dhalanoo yurub somali yurubas annagana matalaysa annagaa geyna meesha ha marka maxaa la yihaahday macnaha haddii la qeybi macnaha alaabta four bon fightka macnaa annaga waxaan nahay somali yurub markii la dhaho waxaana dadka oo landerk marka kuwa shuucida degan meelaha xabaxabadka marka intaas waxay ahayd xoogaa inaa swedishka waxay dhahaan brita isen cabsida inaa iska kicino magacaygu waxa weeye cusmaan maxamuud cabdiraxmaan xirsi barnaamijka aan caaw meeshaan inku hayno waa barnaamij cajaa'iba dhallinyaraana wadda ayagaana qabanqaabinaya odayaasha waxay ka yihiin meeshaa marti maanta marka waxaan leenahay anagu magaca dhallinyarada ku hadlayna soomaaliyeed kusoo dhawaada gacmo furan ana waxaa leenahay ismaan cabdulaahi dhallinyaraa meesha qabanqaabisa oo run laakiin waayeelada iyo maaragtay dadka waaweynaa gacantooda ayaa suurtagelisa iyo maalkooda iyo ra'yigooda aanu suurtageliya maanta anaga nafteena meeshaan soo istaagno waa run waxaan leenahay jaale wasiir soo dhawow kusoo dhawow magaalo madaxda waddanka sweden weliba waa stockholm stockholm magaalo madaxdeedana waa rinkibi rinkibi ku faamaala ma soo dhawey markii aadaa kuu soo dhaweynaynaa aduu ilaahay yidhaaha marka maadaama annaga ise ismahaan sheegtay odayaasha laftooda lagama maarmo waxa waaye huma fooq rasna waxaan leenahay marka annaga wax ma soo dhaweyn karno soo dhaweynta marka ayagaan siinay yaa soo dhaweynaya wasiirada waxaan dhahnay yaa magaalada yaa la tilmaamaa dadaa la tilmaamaa soomaalida waxaa la yidhi maadaama anaga safaarad aan kulahayn waddankan aan yeelan doono insha allah waxaa jiraan ururka isbahaysiga ummadda soomaaliyeed qof ka socdaa anniga noo soo dhaweynaya haduu ilaahay yidhaahdo waxaana waa maxamed gentleman kusoo dhawo dhammaan marka hore waxaan ku salaamaya salaata islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib anoo ku hadlaya magaca ururka isbahaysiga ummadda soomaaliyeed ee sweden kaasoo matala jaaliyadda soomaaliyeed guud ahaan dalka sweden degan gobol caasimad meel walba waxaan sharaf inoo ah inaan kasoo qayb galno kulankan qiimaha badan iyaga lagu soo dhaweynayo wasiiradda arrimaha horumarinta arrimaha bulshada ee dowladda federaalka soomaaliya marwo maryan kaasim oo aan ahayn markii ugu horreysay runtii haddaynu nahay reer sweden ay nagu soo booqata halkan laakiin aan ku faraxsan nahay soo dhaweynayno innagoo doorkeedii arrimaha bulshada ay ku lahayd xagga wacyigelinta iyo kulamadeedii hore ogeyn in maantana ay inoo matasho dowladdii soomaaliya oo iyadoo wasiirada aan halkan kusoo dhaweyno waa inoo sharaf si gudmusan intaa kadib anoo ka wakiil ah odayaasha iyo mas-uuliyiinta dalladda istaga ummadda soomaaliyeed ee sweden waxaan maanta halkan insha allah aan rabnaa inaan kaga mahad celino wasiiradda booqashada ee ku timid sweden isla markaana haddaynu nahay ururka isbahaysiga ummadda soomaaliyeed aan dhahno waxaad markaasi maanta kugu soo dhaweynaynaa jaaliyaddii soomaaliyeed ee deganay dalkan sweden oo kusoo dhaweynaysa markaan adoo wasiiradoodii ah arrimaha bulshada isla markaana ka dallad ahaan waxaan rabnaa halkan inaan ka ballan qaadno mashruuca ama markaasi doorka ay ku leedahay dowladda soomaaliya ay ku magacaaban tahay
إن إن دلّد إسبانسي كلا شقين دونتو وتعين تهاي أورور شخصي إن وداد أخوين دم والب تاسع أنا وكيل وجاها دلّد إن مدة سومالي إسبيرن إن المكان وزير الدا أن هرتينا أن وقش يجنو إن قرب تعين ناي سقوط دلّدنا سكر وزير الله يكون يعاون تهاي أن كلا شقين دونتو إن أنت أكيد جيب كلمة دوا وحال وفريتان رنتي سيد عثماني إسماعيل كده واديين وحال جي أبا مركل ده هاي مركن قبل سردوين تو حسين دونا إن إن قالين تو ضياشة هنا هالك إن كشيء ولي دنيا رضا عشان يقعد عنده كويسه وعندور كاسي أنا أنت أكيد ده هاي دارك جدها وضم بنتي وحال ربا إن مركاسي إن aan u mahadceliyo een tiyaga jaliida Soomaaliyeed ee Sweden oo iyaga gacan ka geystay soo dhaweynta quruxda badan waxaan oo leenahay insha Allah heen iyo hoo aan fudud garab taaganahay maana wasiir mar walba meel kasta een sidoo kale taqurkiis baysi wuxuu salaam u dirayaa dhamaan een madaxda dawladda Soomaaliya oo ugu horeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Hassan een ra'iisul wasaaraha een mudanaha baarlamaanka ugu sareeya dhamaantood waxaad naga gaarsiin doontaa salaam ka socota urufis basic umada Soomaaliyeed waxaan u sheegayna inaan garab taaganahay adeenno hay jaliid umada Soomaaliyeed daladoodi isla markaana oo talaysay safaaradda Soomaaliyeed ee Sweden mudane burburka waan ku faraxsanahay subhanallah salaam alaykum warahmatullahi aad oo hadsan tahay maxamed waxaan rajaynaynaa marka dambe hadda waxaan leeyahay ururka maaragtay isbaheysiga umada Soomaaliyeed la dhigi doono safaaradda umada Soomaaliyeed ee ku leedahay magaalada Stockholm ee Sweden ee Ilaahayra waxa waqtiga la dagaalamaynaa duu Ilaahay yiraa dadka hadli doono waa badan yihiin marka waxaan jeclaan lahayn inaan noo soo gaagaalasa waqtiga maareeytay maadaama aan soo yaradahay eedan anaga iska leh anigana asdiba u celinayna waxaan u yeerinaa marka aabihi dhalinyarada Soomaaliyeed ee Sweden waxa rabaa inaan weydiiyo meeqa dhalinyaro meeshaan hadda kor 10 sheekh bashiir wada ku xirmay ama dhigtay gacanta kor taaga majority marka laqabkaas uu istaahay la samaa sheekh bashiir amaan soo dhow title ama cinwaanka kelmadda sheekh bashiir waxa weeye Somalia idog ama Somalia today marka inuu xooga yididiilay hoob naga siiyo Somalia maadaama mar dhow u tagay bismillaahir rahmaanir rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin wa salaatu wa salaamu ala sayyidil mursaliin nabiyina muhammad wa ala aalihi wa sahbihi ajma'iin wa taabi'iin wa muttaba'iin bi ihsaan ila yawm ad-diin amma ba'd waxaan sidoo kale ka qayb qaadanayaa raanti kale iyo laaba inaan ku soo dhaweeyo wasiirada sharafta leh ee qiimaha leh ee mataleysa dawladda Soomaaliyeed ee federaalka mataleysa دكتور مريان مريان قاسم انا وحنا شيخ قاسم البراوي دينا عقل انه حسابي علمودي شيخ قاسم البراوي بن احمد شيخ قاسم البراوي ايدنتي سوي مركا علمودي سومالي عانك هيد معناها قيمها لهي درانتي اصل كاسي كسو جيدا مخا هيت بن احمد ولا سيرا مركا ولا سي غرانيا ماشي سي غشو غري ولا سي شيخ سيري غيري غيري سودانيو marka runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan soo dhaweyno kus reer Suudaanad baan ugu faanayna waxaan ku niri dawladda Suudaan waxay yiraahdeen markii aan u tagnay ma markii koowaad ee Suudaan aan timid markaas waxaan niri ma in badan bay Suudaan timid waxay ka weeyd dadkii ugu muhiimsanaay Suudaan loogu yeeri jiray ee wacyigelinta ka qayb qaadashada horumarinta bulshada Soomaaliyeed bay ka mid ahayd marka aad baan ugu faraxsanahay anagoo reer Suudaan oo xisaabsanayna Dr. Maryan xogaa qabyaalada Xisaan baan noo sheegay inaan mataqaanay wasiirad noqoto raanti aad baan u faraxsanahay waliba waa wasiirada ugu xoog badan wadanka Soomaaliya inkastoo wasiirada kale haday maqlaan laga yaabo in meesha hawlo ka dhacaan shan wasaaradoodu muhiima oo wasaaradii ugu muhiimsanaa iyo wasiir ka tahay waxaan is leeyahay waxa ugu muhiimsan wasaaradda hayso raanti inkastoo wax walba ay muhiim yihiin wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta marka wasiirka waxbarashada iyo barbaarinta aad bay muhiim u tahay waxaa kala ay tahay wasiirka hidaha iyo tacliinta sare ee wadanka Soomaaliya waxay kala tahay wasiirka caafimaadka ee wadanka Soomaaliya waxay kala tahay wasiirka shaqaalaha shaqada iyo shaqaalaha ee wadanka Soomaaliya waxay kala tahay ugu dambeynta wasiirka dhalinyarada iyo sportiga
وسادة عاد مهمة رانتي عاد ياد مهمة وانا كفر حسنا دليردي إني مارتي أي قرحيان أو مكي بنوشة جي بروتوكول كرير السودانيين عاد قرحيان قبلها قرحبلا وسوى ناس اللوسا وقاسمي حيث هنان يفهم ناسين بسود ويسيرد سي شرف للغو قابل رانتي وحرتيني كرير السودان أو إن يفهم نوتة عرنتا وأن سودوين إن واحد رهانتي هذا محاضرة وعدي هولا هصدتكم مسود يا جروبين واحد الربعين اللي دقيستوا وسيرت إيه واحد دتك سوق يرتى إيه فكرة صوب عندك صوب أنا وحمارنا هي الديلة دي أمة الصومالية دين صار نوراتي الصومالية دو جوبنمة هي شرف هي قيمة هي ضالة هي جوبنمة دي دول نمة دي دوميسي قانتي دي كدوميسي عدوية كل فقير قاتي وصور قال مركي أي دوميسي أو يدي سلايسي دباتي قيستي يا دبادات دي بقى يوصل نولات هذا هذا روح صار نقطة يدي ديلة دي أمة الصومالية صار نقطة هذا الله يبغى مركو حنا تشين إن هنا تصور لابتو سيوصل لابتو إنه حال الدنيا دم ما أنت لنا كغير قادم يري وي صغير كبير رجل دمر حياة عيد والبين كغير قادتو يا الدنيا كغير قاد شلا مركا يا هذا صعته وحنا سوون نمد إنا وضة الشنو إنا سيدان وضن كأنه بسنا هين سيدي قول نمد إنا نصي عشان لهين سيدي أنا سوت أغير لهين سيدي ما رتى وحول قبسنا هين سيدا سبحانه أنا سوون نمد وحنا رتين يا آد يا آد بنيت نصي صعته دت كيو نوش قيني يعني حبنا بدنا برلمان كاش قيني وسيرة دي باشقيني دولة دي باشقيني شعب كي باشقيني جناح ستة دي باشقيني علماء دي ولادة دي باشقيني قبله دي باشقيني رليار دي باشقيني سمر كده ما أنت إنا وشقيني يا الدنيا قيمت إن كالم تان كلنا هنا إنا كسب حنو وقتي أذيع إنه بلن قادة إنه كنوا بلن قات كاسن دي عكنا هاي إن ما أنت إنا كغير قادة إنه دي بسكا ودك الصومالي سعلم تيسي مريتي ومت الصوماليات ترحم بحنتا يدبه شيسين ثم مد الصوماليات قبل نمدي قرن نمدي الصوماليات نسون نقطب على مدي سفارتي الصوماليات نسون نقطب الملك استيشرتي قن نمدي يهضم تنمدي الصوماليات نسون نقطب ما أنتوا عن حسابنا هو دمده فخر جاي دونك لكن كتب توحك قرن الصومالي هنا هو دمده وقن سنيد دونك إني كم ذا هي ابن بطوطة وحقوق رأي ابن بطوطة أحمد ابن بطوطة كتاب كيس وحقوق رأي ابن بطوطة إنك الإيران وكتاب كيس حقوق رأي مقالة المقدس مركب بغلي مدعاه الرئيس مركب بغلي وحقوق رأي إن المقدس كم ذهيد مقالوا يمكن دنوذ أبو قديس نرتقي إن كم ذهيد مقالوا دنوذ أبو الحسن إن يحيد كتاب مركب بغلي مركب غني عند مانتن وحن شالت على بتنية وسير لنا إن دقيس دون مشروع يقرشه نودنا إن دقيس دون أبا يكون هاد علنيا وتشرفنتين أبا ذقين بدنتين أبنا كل يلعب كسرو وسير دي أهل شرف كي أخيار تكرف فرد ده وماشي كسرو ويسي وجزاك الله خير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحير وحنو ملاينا يا وحلو بهاي يا سمع تفاعل يا ريو قصر يا سمع حتى وحنو يرينا وسارد وحلين حد قليين حد قوضا ويرينا ونين معناها حالسة الحوجا يروح نوغو تورايا معناها قصيدير أما هسي يروح قامن بنوغو تورايا مركب واحد جوين حاج داود أنا أشكره إذا أنا هالعطل بيجي لعنت مليون إلى هني دولة تام بركيسان دولة تام بركيسان طلابتي أي قاتي دبيناتي تبرياشة طلقيتاك باقرب كينا تاقنهي دولة تام بركيسان دولة تام بركيسان دولة تام بركيسان بركيسان طلابتي أي قاتي دبيناتي تبرياشة طلقيتاك باقرب كينا تاقنهي Dulada tam barakaysa Dulada tam barakaysa Dulada tam barakaysa Talawdi ay qade dawina ti tawreshe talay taqba garam kina tagenahe Ya khays sala wadad la yada Amma sala ma balash ta bishir sala arbuka
guryahan kasoo baxnay ama waalidkeena ama qaraabadeena ama dadkiina dhalay wax kheer macnaha kheer lagama maqlo runtii soomaaliya hadiiba lasoo qaado maxaa kaaga soo baxaya shar iyo dad ishaysta iyo laba oday ishaysta iyo dadaan wax isku aamini karin iyo dadaan wax u dhiibin karin haddaa damacle taa wax inaa suubiso waxaa lagu leeyahay iskadaa soomaali baad la shaqaynaysaa marka laakiin annaga hadda runtii aad baan u faraxsannahay haddaan siiba dhalinyarada sweden nahay ukna waa naga daran yihiin aan u malaynayaa sababtoo ah doctor ese maryam qasin aan ka jeclay inaan dhaho habari maryam qasin markaa maqalinay wasaaradda hadda qabatay macnaha ay mas-uul ka tahay ayna maanta ay soomaaliya joogtay ka shaqaynayso waxaan annagoo dhan diyaar u nahay oo dhalinyarada siiba gaar ahaan reer sweden iyo reer stockholm diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan annaga shaqo kama hadlayno lacag kama hadlayno waxaan diyaar u nahay si volunteer inaan u shaqeyno inta inaan ka shaqeyno adduunku waa horumaray inaan inta ka shaqeyno annagoo joogna haddii nin loo baahdo inaan tagno diyaar baan u nahay inaan la shaqeyno wasaaradda horumarinta insha allah waxaan ugu yeerayaa walaalkay cabdiraxmaan cabduqaadir suudaani oo ah dhalinyarada runtii aada u firfircoon kana socda ururka nuf netwerket for ungdomas framtid asagana kelmad aan kusoo dhawaynaa soo dhawo cabdiraxmaan بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين أما بعد وحي عن صوت القرآن شيء لا أداب يهرش أكثر بسم الله معي عبد الرحمن أنا أكو هذا اللي مقع لليلة رير سويدن قال أهان لليلة أرور كنف لا تفكث في مرمش فمتيب وحا فرحاد ينوى أهلا سودة وين وزيرة دكتور مريم قاسم anaku waxaan nahay mustaqbalkii dalkeenna hooyo waxaana ii muuqato soomaaliya oo nabad ah waxaa ii muuqato soomaaliya oo min raas caseer ilaa raas kambooni oo ruuxa soomaaliya meeshuu rabbi u safraayo asagoo cid aan ilaahay ahayn ka cabsinayn waxaa ii muuqato soomaaliya oo caalam in usoo tartamayo waxbarashoy wax walba loo imaanayo intaan aan sheegay in ka badanba waxaa lagu gaaraya waa iskaashi iyo hogaan wanaagsan waxaan ilaahay ku mahadinaynaa in haddatan uu hoggaankii noo dhiibay dowlad oo danta dalka iyo danta shacabka ka horumarinayo dantooda shaqsiyeed qorshahan wasiiradda hadda noo wado oo iskoolada dhisaayo caafimaadka lagu fidinayo aad baan usoo dhaweynaynaa aad baan u taageeraynaa aniga oo ku hadlaya magaca dhalinyarada reer sweden waxaan diyaar u nahay inaan dalkan sweden ka qaadano waxbarasho iyo khibrad kadibna aan dalkeena u laabano aqoonteena iyo khibradeena aan ku soo siyaadino oo dhalinyarada halkaas wax ku bartay aan khibradeena aan ku darsano waxaan ugu dambeyntiina leenahay wasiiradda doctor maryam qasin guulayso wixii hiib iyo hoob ahna waan kula garab taagannahay wixii aad inoola imaatidna waan kugu taageerinaa insha allah waxaana maqaal ii ah oo weligii aan maqli jiray soomaaliya dowladda waayi hore waxaa lagu dhisay iska wax u qabso vyruslak aniga ma aanan joogin hadda talag waxaan diyaar u nahay kulligeenba dhalinyarada reer sweden inaan iska wax u qabso aan dalkeena ku dhisan oo aan cid kale wax aan kusugin insha allah oo bilaahi tawfiq waxaan malaynaya waalidiintu waa hadleen dhalinyaradu waa hadleen may macalimiintu waa hadleen dhalinyaraduna waa hadleen waxaan isleeyahay marka waalidiintu booskoodii maqan waxaan kusoo dhaweynaya cabdicasiis cali geedi oo nooga hadli doono qaybta ma waalidiinta ay ka hayaan waddankan
بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم. الحمد لله أنا كل وحي ما هاد علمي وسودوين يهرا لويل بكا دكا سنة لقيب سنة إن شاء الله. لكن مدام والد كلي والد كمل عيسك وهذا صار وعند رأي سنة مانتين أنا نقف أنا والد كحبك أقول أنا محوشين هو يسوع ماليه أركتي دبعت هذا والدين تقربها كنور يكونوا ليهم حالاتها يكسو ويهم مانتا كدرك سنة الحمد لله حالاتها نكون جرنو إنه مانتا نلجوكتو بلساء الحمد لله أي وحنا ديرتها ومانتا أي وزيرتها وحنا أقبان كرا برشادة الصومالية وحنا الله سبحانه وتعالى أن أقوم هذا علينا يا فكر كأولاشن وفجي وآه إن مليون للي يراء أي وحنا برشادة ديبو وعلسو si loo weero ubadkii Soomaaliyeed mugdigii ay ku dhex jireen inay banaanka uga soo baxaan way bulshadii mustaqbalkeeda barta ay noqdaan waxaan rabaa kaliya inaan si gaar ah markuu horeysa aan mahad celiyo waalidinta gaar ahaan hooyooyinka Soomaaliyeed waan islaayahay runtii wax badan bulshada Soomaaliyeed way ku cabirtay awoodda ay leeyihiin aqoonta ay leeyihiin kartida ay leeyihiin dulqaadka ay leeyihiin sawt maayta markaan soo qaxnay markaan gudaha joogno maanta waxan ku tiirsanay waa hooyoyinkii marka khayr Allah siiyo xilka ay qabteen oo ay noo hayaan Ilaahay subhanahu wa ta'ala hala garab gal inta dibanna jeer baan ka leeyahay waxan xusuustaa markaan iskuulka dhiganay waxan xusuustaa hees laga soo laga deeyay jiray raadi Muqdisho oo runtii waqtigaas inkastoo aan dhalay Iran ahaa hadana si gaar ah intaaba leeyahay ما أنا معناه فنان أيه لكن الرياضة ما كانت جيدة جديد وحيكون موجود إيسا إنك استوى وضم هذا قارن لقي لقي إذا قبضها وحوا ولا ريحة لكن نقل إنك استوى بعد إذا هي مر ولا بقى إن سوقان تلوع عبير جل قبل من المهم تاع وعيه هو إنك إنه وقرب وقرقر قرصانه ما نقرب كرني هاي هاي hooyay gacalo gurigii asluubtay ubax naga gudoomo guuleyso guuleyso wariga waxa asluubta ah wax kale ma waxa lagu cabiray hooyada iyo gabadha qofka Soomaaliga ah oo gabadha ah meeshii taagan tahay waxaan hadda ka hor sheekh aan muhaadara jeedinay adanidiisa kamid ah wixii aabo ayaa runtii markii xaaladdu ay ka cakiranto ayuu wax afrisin jiray gabadhii gabadhiisa markaas uu hadli jiray macnaheedu wuxuu ka hadlaa balka waran xaalad saas ay leeyeen sidaas ay leeyeen wuxuu diiday inuu weydiiyo gabadha inuu yiraado wuxuu ku ogaa cadmi farabad inuu weydiiyo yiraado ka waran xaalad saas taagan tahay ay jawaab siiso marka markii uu xogaa cataabo ee hadal ku turtay waxay tiraahdeen ma sidaas la yiraado ma hadal la sameeyo ku soo xogaa dhigay sameeyo iska waa taas uu qaataa markaa maanta laakiin waxa loo muuqatay 22 sano ka bacd wallahi inay yihiin kaalinta kuwaad ee bulshada Soomaaliga walaashin farasi mariyam وحن هاي والد حيقي دالي مركن وحن تاقلنا هاي ميلي وقدم بي لكن الحمد لله إلهي سبحانه وتعالى افتين موسو بحي وحن ووري كاع وصاني المركو ووري سوكو مريم بريا سوكو قولين لكن وحن لان ورميشي يان ميلاها كالي ما قعان تنتقبل نان قيجر وحن هاي نان ميشي كان وضن كان كان وي أركان ويهو بريتا يسكو دوسو هذاني تاسن نقا ساعد سيدي كوهر قريب هاي وامد طلبة أني هو والد كما قعودك وهالله way ga gashan marayna inaan magacayso gacay magacayna baa waxaan ballan qaadayna kontada la furo aniga inaan ugu horeeyo qofka bixiyo lacagta loogu talagalay milyankaas iskuulka lagu celinayo inaan ka mid noqdo programka hore oo socda markuu dhamaado insha Allah waxaan rajaynaynaa in kuwa aan maanta meeshan kula tacabiyay aan ku dadaalnay intaan doonay intii Ilaahay naga waafajiyay aan gelinay inay bari ku wadanka wax u qaban ay noqdaan oo soo ay u soo noqonaayo iga raali hada assalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa waxaan ku soo dhaweynayaa Saare Barqadle oo ka socota ururka Caawataako.
ummadda islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh wasiiradeena waxaan leeyahay soo dhowo gacmo furan ku soo dhowo qalbi fiican ku soo dhowo soomaalinimo ku soo dhowo anoo ku hadlayo magaca gabdhaha soomaaliyeed xaawo taako waa ku soo dhoweyneynaa mar labaad soomaaliya ka qayb qaadashadeeda dhismaheeda horumarkeeda waa wax inaloo sheega aan u baahnayn waa wax aan ku qasbanahay maysan ahayn marka anoo ku hadlayo magaca gabdhaha soomaaliyeed xaawo taako waxaan leeyahay hadal meel hadal meel hoo u baahan hadal waxba kama taraaliyin marka wax kasta qiimo kasta wax walba ay ahaato haddii aanahay gabdhaha soomaaliyeed ururka xaawo taako waxaan noqonaynaa kuwa ugu horeeya oo dhaqaalo bixiya oo koontadu kusoo shuba oo ilmaha soomaaliyeed waa xaq daro aniga waxaan hooyo soomaaliyeed saddexdeeda ciyaalna inay wax bartaan cunto helaan caafimaad helaan guriyay seexdaan helaan kuwii walaalahoodna ay soomaaliya ku dhintaan aqoon darro dagaal aabala-aan dhaqaalo la-aan shaqo la-aan runtii waa xaq darro marka haddii aan nahay ururka waxaan ballan qaadaynaa dhaqaalo kasta ha ku baxo wax kasta ha ku baxdo inaan kula shaqayno inaan ku garab istaagno inaan koontada dadka ugu horeeya oo wax ku shubacan noqonno ururkeenna guddi inaan iska saarno oo adiga kula shaqayn doono asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aada u mahadsan tahay zahra barqadle hadda waxaa inoogu xiga macalin yuusuf xaaji cabdullaahi laakiin intuusan imaanin wuxuu noo akrinayaa suugaan gabay gabay waxaa la yidhaahdaa shalay horta waxay yaa garanaya maalinta shalay sideeda maash waxa way calaamad u tahay xaaji kiira wuxuu yihi satee shalay maalinta haweenka marka macalin yuusuf xaaji cabdullaahi wuxuu wadaa gabay la yidhaahdo raali gelin haween laakiin annaga waxna kuma suubinin generationkan marka macalin yuusuf wuxuu ka hadlayaa generationkooda soo dhowo macalin yuusuf assalaamu calaykum afeeftaas waa idhaaftay lagu wada qoslay laakiin gadaal baan ku fahmi doonaa suugaanta wax badan bay ka hadashay ood ogtihiin dhibaatooyinkii dhacay walba xaaladda joogto bay haddana la saan qaadaa raalligelin haween idinkaa dareemi doona kolay intaanka waxaan kaga hadlayo raayi gabay baryahan waa anigaan tirin rashiidow randhiiska ereyadii lahaa reebayoo nacay raasamaal hadduu leeyahay iyo ribix wax goynaaya mansab laysku raaciya haddii raaxo laga dheefi nimankii murtida ruugi jiray baa raayo helilaa waxa maanta igu soo riday ee soo rogaal celiyey cadaaladda la kala reebayaan dumar u roonaanin ee raalligelin iyo sadburis inaan rag uun siisay dulmigaa ragaajiya hablaha raadka ku asteeyey haweenkiina laga reebay baan raalligelin afartaa war lama raamsado ee ruuga mawaasay raage iyo qamaan iyo sidii roobla mau sheegay raamaalo aariya sidii goosha mau reebay mau raxleeya sidii roob gudda ay rabashidii dayrta niman baa murtida raajiya oo ruugo oo dila ee ma u ratibay siday iga rabeen raaxa iyo qaale alla ilaahay halkii aan la rabay rawma kaga siiyey ragow xaal muddaba raagay iyo rafaad jooga waxaan doonayaa inaan hablaha raali geliyo rajo iyo agoonnimo miday baahii ku raagtay mid yaraan ku raxan raaday oo weli rafaadaysa mid aqoontii laga reebay oo reerka u adeegta mid arooskii laga raacay oo aan rug wacan haysan iyadoo aan rabin tii la furaya carmali raagtay weligeed midaan raaxo arag oo rays bacaga saarin isku soo rog oo dumar wixii laga sugroonaaday waxaan doonayaa inaan hablaha raalli geliya raashinkii ay kariyeen waxay raran gubiyoodaanba ka soo roga raggaa inaga darane haarta wada geeya lafihii kuwii ruugay ee aan waxbaba reegin raggii gaaja ee aan waxbaba reebin raggii gaajada idinku riday hablow raalli ka ahaada
wanaagsan baa rugtii laga baxshay oo raaskii laga saaray raaliyaha weynbay ahayd dhaqasho reeraada run ay sheegtay baa lagu nacay oo rubadda loo gooyay dalqadiina loo raacshay oo maalkii laga helay raxma wuxuu rashiidkii ku dilay raashin yarada ahay lixda ood ruqyo oo dhashay waa reerkii laga saaray riyo dacawo soo weerartay waa raaxa lagu waayay ra'yigayga aan dhiibto bay ina rashiid eeday idinku reerka jooga oo habloo raashinkuu kariya aqoontana ka reebnaada oo raaska u adeega ra'yigaa kuwii keenayo raalligelinniiba rafiiqaad lahayd ee yaraan caashaq kugu raacshay ee reer inaad wada dhistaan raalli ku ahaaday adigoo run wada oo facaa dooni inaad raacdo oday wada ribiishoobay oday reero hore soo dhistay oo wada ribiishoobay rubad kii ku dhaafsaday ee duqa raaska ku geliya rafaad kuu ku baday aabbahaa raalli noqo baayo rabbi weynaha la cuskadaa iyo rasuulkiiyo jacaylkaa ribada iyo dhibkaa raalli noqo baayo raaxa uma ladaan jiifka oo weyraran gubyoodaana xanaanada mid kula roor mid kale raashin u diyaari reexaan carfoon iyo reexaan udgoon iyo carfoon reerku ha ahaado duqwiyaanu raagina qadada reer uga sii dhig rabayntii caruurtaa u dheer iyo ruclayntiiyo waxaasoo rafaaday haween raalli ku yihiin ee dharaar qura ragoo weydinkaa raashin garinay dumarow rafaad waxaad marteen raalli ka ahaada rajali idahoy laydin baday raalli ka ahaada aqaladii madfaca loo rukumay raalli ka ahaada miinadii waddada lagu rikibay raalli ka ahaada rucrucdiiyo qaxiyo barakacii raalli ka ahaada ruxankiiyo jabkiiyo socotadii raalli ka ahaada roobkii cidlada idinka helay raalli ka ahaada waraabihii ilmaha raamsaday ee ruugay hilibkooda raasliidahoy laydin baday raalli ka ahaada raggii aad jeclaydeen raggii gooyay rubadooda ee reer la-aanta idin badayna raalli ka ahaa wax kasta oo rafaada oo rag dhigay hablow raalli ka ahaada rabbiga weyn ee raxmaanka adartii raalli ku ahaada raxmaddaa fogaatay ee dhulkeenii rooba lagu waayay abaaraha rag baa sababay oo riiqay aadmiga ee raal raayada adduun nabaddu wow raasamaal adage intay ani la wada roorayaan keligay aan reeyo ama reerka iyagu reerka kale ribix ha dheeraado oo raaska iyagu raaska kale rubc ha dheeraado dhalanteed ruwaayada intii laysku raacayo ra'yigaasi waa mid aan weligii waa mid aan weligii aan run noqonayn rabbigeen ha dhaafee abaal raaga dumar baale raaxada adduun iyo ramashi raysba dumar baale nolo lagu riyoodiyo wanaag runa haween baale raas lagu nagaadiyo rug wacan raaxo dumar baale aqal raar dugsoon oo rasmi ah raayo dumar baale aroos loo raxleeyiyo ciyaar raayo dumar baale rajadeenna oo idili waa raalliya haweene haddaanay reerka noo joogin dumar raaska iyo qoyska rafaad kama baxneen baahi iyo gaajo raxan raad intaa yar waxaan hadeer uga dhigayaa aniga oo suugaanta inteediina matalaya waxaan hadiyad uga dhigayaa hooyadaa inooga timiday dalka fog iyo waddankeennii soomaaliya waxaanan ku guddoonsiinayaa maansadaa yaree kooban magaca reer Stockholm aad iyo aad baad umahadsan tihiin intaadu dhegeysanaysa Soomaaliye koso toso isku tiirsaday
ربنا تعكرني تغير وليه وحال أولايو المغاية خوة ليسا استغلال اللوديو لقطو سغانا حي سومالي توصو توصو اسكتين سغي حبتين تقدرني تغير وليدي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. دادوينها رئيس ويدن وآد يآد أن أجع الله علماء الدين كود للي يردون دمر كود يعني رئيس ويدن يعني كل الرئيبين وحمد الله سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. وحنك الوربا إن أمها تعليا أنتي سوء أباب الشيء حفلة دن وأن قرنكر نوقتي قي قليين يقالين يرتي أنت وحن لي هاي آد إي آد إيد أمها تسنتهين وحاك الوعاوة أنا شرف وين إيه البروفيسور قليف بلا بروفيسور إيه ما أدك أستر أنت بلوجيه لا بها أي ويدي جري وهو لها دين كفكرت في ميديسين مرك عاوة أليقى إنه ماشي أنت سوق بقلوحي إنت شرف على القياس كرين إنت عالم قلين وحي أنكو سوق ترقلي إيو الجيدة سعودال كيقى وحان ربا إنا نكو بلابو رواية دي وقدم بيسي 2020 سامحلي والله كار يعني وحش وتوه بكرم مرتاحين هدي واحد لك ما إمادان وحول واقف ورتجل قلي هدي سو مالي ويستكتو ويقلي سو إيفورت والهلايا ده اللي قلينه ما صنعنا نرشبه معها وحين يسك إمادان أرضي يا مكي وحبرتو سفيع وذا الامتحان كان نتيجة في عن مكينة يا هدو سهلة نتيجة في عن مكينة marka waa sunnada nolosha sidii loo shaqeeyay ayay ku xiran tahay riyadaas inay dhawowdo iyo in kale hadda intaas kaga baxo aan waxaan rabaa wax yar inaan warbixin idan ka siiyo socdaalkayga inkastoo aan sidii dadka aad u daaleen oo hadal dheer iyo hadda qodob dheer waxa jeedin kara laana saacadda leedka ah iyo dadkii caawo dhan halkan fadhiyay annaga Soomaaliya markii la loo magacaabay oo wasaaradda horumarinta iyo adeegga bulshada la iyo magacaabay oo xilka aad u culus macnaheedu ma aheyn qofka ugu fiican ama ugu munaasabsan inaan ahaa waxay noqotay nasiib waan ogahay sababtoo ah 10 wasiir ayaa wax laga soo bixiyay 10 milyan oo qof marka waxay noqonaysaa halkii wasiir hal milyan qof waa marka sample kan fiirino manihi qofka ugu fiican manihi qofka ugu haboon laakiin waxay noqotay nasiib mar haddii nasiib ay noqotay qof kasta waxaan ka codsanayaa haddii qaladaad aan galo sidii la rabay haddaan wax u qaban waayo in la toostoosiyo in wax la ii sheego in waa qaadanaya insha Allah wasaaradahan la isku daray markaan fiiriyay waxay noqotay in horta aan sameeyo priority baahida ugu weyn xaggee ka jirtaa meel walba baahi waa ka jirtaa laakiin baahidii baa sii kala daran priority-ga dhexdiisa xitaa waa in priority kale laga sii sameeyo ummadii 22 sano dhibka iyo dagaalada qaxa iyo burburka caafimaadkii hoos u dhacay aqoon la'aanta ummadaas wax kale oo madaxooda geli kara ma leh waxay rabaan adeeg degdeg loo gaarsiiyo ummadaas qasnada dowladda waxa ku jira ee budgetka inta uu leeyahay xitaa yacni kuma xisaabtamayaan waxay rabaan sida ugu dhaqsiya badan
أديك دك دك هيني هلا مرك وحن قاد أقف كري محا أقوه الرأي باهدنا إن أن دراسي سيدا واحا أقوه مهم سن وعيس الله أقبت برسور قليف بلا كرد واجي سومالي عافمات كمانتا ماشي كمريس سر قرسون معها وحا أنك قيب قلي شر لمخبتي دبي أو يسوي مانا ين دولة لها أمر ولا سكونة إستمدترينيا أو سوماليا يكملت هاي أو حانا لفيرين هاي تارجتسكي أو ميلينيوم ديفلوبمنت جولسكا كأفر إيشان أو كسابسن هو يدا إني أودي ما تروح أورك إذا المدى الحريرة هي المها يرجر أو أما شان سنة كير أما هل سنة كير مركا أدونك وعودك سنة تارجت أو لما كنت شريت طبعا كالسكرب إن لكار على رحمتي يقوينه وحقيقة هاي برسنتيشن كي يقول رجع دولته وحلاك القاعدة أفر دولة أشيف مرهق قاري تارجت كودي ودولة هذا أنجوجنا السويدنة كمتها حق أنا أمره وحكجره دولة خليج كأكل ويكارين تارجت كودي دولة قاري تارجت كودي أكجر وحكجره دولة ما في عن مراي لكن ولي تارجت كي كارين ولكن ما في عن مراي أو نمشي هو يض أد ابني ماي إنك استو ولي تارجت كي إنا كارين وحاجري دولة جروب كسد حدا أوليتا لكن وا أون تراك يعني جهدي للربع أي قصة عضان بروجريس أي أنا جرا وصفي عن أه وحاكم إذا أفغانستان إسال السودان صومالي أفغانستان اللي جرا هذا يعني على الحمد حتى كاسوا إنه نقول ده رواي ذن قاند أفراد وحيد صومالي أو هيد أوف تراك وح بروجريس مجر ويبكنا عسانته هاي جد كي بكون بتاعنا معناها ود مقر هذا يعني بقول كي يكون أهواي أو صومالية إلى يكبح يوحن معنى لهن وأدونك أنتي سكر لوجر دمانين ودنتان ووح كل يكون يفر بقول كل شيء بقول هو يعني دمان يسال من تكست صومالية وحن أدونك أنتي سكر لوجر قيريوني أيه هواي صومالية قيريوني يسال عروت يا كتر عروت يا يرى أدونك شو من إيجاد عايو يو بنوماني إيه ما لوجر دنت أدونك متجران وحيابها قار طلال أيها المعرب تري مركا سوماليا عروتي يدوح سيؤدنتان هداد في رسل هرتو سيكيورتي وأهنتو قمهم سن لأن أمنها دو جيرقوفك طلال أيها المقالكة لكن وحينا لقبت أرمهاس أركثي إذا حتى العقبة المباهنة حتى العقبة المباهنة سببتها إنا ترين قريسي كوميونيتي هالث ووركرز يعني أنا قدت كأنه واحد ملحة كده قفل الاسبتال اسبتال عن ملحة انتي انك ماشا فاديسو يسوي ده واحد بدنا تجوكتين ميقا قورا اسبتال وباهتين اسبتال مالين ولا مباهلين لكن قدت كأنه برايمر هيلث كير هلان يقو باهلين هدي كوميونيتي هيلث ووركرس الهلو هدي اللي هلو قبلها لوطة وبر حتى من وايف لبل يكارين اسكيلت بيرث اتندنت كواس وح بدن أي كبدل الكلام إن عدد بدن أدقارته تولي دقين إنتاس الموت أديسي قف كوميونيتي هيلث وركر أو سينكر عني شوف ماي أو أرست سينكر وحلا برا يا سينتومسكي عنو قبل موني ذا إيه سامبسيلين تسينكر جوري تجكر أوتريج سامينكر دت كي وعي جلين أصلا مينكر وهو كقيمة بدن إسبتال بسه لكن فهمك يا أيام قل وحن كوفو كوس قرينينا دينا عافمات كمركة وحادي عقاد وبدنا كجيري هادا أنا جوحان إذين كشيكرا انتي ياريد أنجوغني وحان بلونا أنحوك سارني تلال كيكي أنهيسان أو بيسيكا أها وحان سمينا وحالا دو Child Health Days وهذا مركي وقوه الرئيسي مدى اللباطن إلا بصنا قعانت الدولة دا أما وزارة دا أديك برشادة إساميسي أرنتاس أنا جاسمينا إلا تضم بقول كل عروره أو قبل كبنادر إياه إنتاس إلا أو قبلها أو تتنسك